Somali ayaynu is caafino ayaynu is caafino waynu is dilay ayaynu is caafino waynu kala dhawnay ayaynu is caafino waynu kala fogaanay ayaynu is caafino in badan baynu is dagaalaynay in badan baynu is dilaynay sanooyin fara badan ayaynu kala fogeyn bal ilaahi ayaynu ka fogeyn ayaynu is caafino ayaynu is caafino walaalaynu nahay akhiran walaalaynu nahay walaala raxin baynu nahay ولا صومالي أين نحي ولا على مسلم أين نحي أين سعفنا وقادنا قفك عفسك كدك دقا الله الرية قعنت الله الرية اعفي ولالك وكأجر بدني هاي ككالي أين عفنا عفسك أين أجر كيلنا إلهي درتنا أين أسي عفنا ويكسي وانتهي تدبى ظلمي لدنتي تدبى مظلمة لدنتي dad baan tay wax dhaceen wax dileen wax boobeen dhintay maanta xaqiiqadii bay hayaan cuquubadii baa maanta haysata waxay ku shalaynayaan alla yaa naceliyah adduunkiinu celiyah aynu beri ka soo noqonno aynu maarkaa cafis weydiisanno walaalo war dadkaa maanta ma soo noqon karaan annaga u joogno u nool ilaahay ajar aynu kaga raadsano aynu cafinno aynu cafinno inta dhimatay aynu cafinno aynu dembi dhaaf u weydiinno ilaahay ha cafiye ilaahay ha ka raalli noqdee raalli ahaanshi ilaahay aynu u weydiinno annagaynaga xer annagu xeran tahay annagayna dhaceen annagayna dulmeen annagaana cafin karna aynu cafinno aynu cafinno aynu cafinno ilaahay ha cafiye aynu cafinno waad ogsoontihiin jannada waxaa lagu galo ugu horeeya oo ugu weyn waa uguna fudud waa laabto la xaaro laabto wanaag laga buuxiyo laabto dadka xiqdiga iyo xasidka xumida looga saaro laabto aynu nadiifinno u nadiifinno inta nool iyo inta dhimatay soomaalay ramadaan waa yimid aynu ku qaabilno aynu ku soo dhowayno inaynu iscafinno inteena nool aynu iscafinno inta dhimatayna inaynu cafinno cafiskaasa shay muhiima waa cibaade aynu noolayno aynu iscafinno ilaahay haydin cafiyo qof walbo walaalkii nool iyo kii dhintay cafiya allaha cafiyo jannadiina allaha geeyo.